وزيرك أرمه هدبة بقرطية السعودية فيصل بن فرحان أيوغو باقي دولة مريكان كان حرير كايلا يلانسو دولة إيران أي تايمر كورين كراتا شطو دلالك قريب كعربتا وزيرك أي أساس الشيغي مرو وريس سيني وكالة دورار كيف بي وكالي ورار كشيغي مدحوينها عصوبة مريكان كو دوبغو لابندونو حشيسكي هورا لولا قلي دلالك إيران سنتك لباكون يشان يتوبانكي اللي دونيين لغو حكمي برنامج كهوبك نوكليير كاي دولة إيران أي wasiirku ka hadlay wararka arintaasi sheegaya ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in hadii dawladda Mareykanka ay doonayso inay dib ugu laabato heshiiska qaybta ka ah Mareykanka ee sanadkii 2015kii la galay Jamhuuriyadda Iran in la tashi ballaaran marka hore Mareykanka uu la sameeyo dalalka khaliijka waxana uu xusay wasiirka boqortooyada Saudi-gu in arintaasi ay tahay wadada kaliya ee ku hirgeli karto heshiis rasmi ah oo dhexmara Iran iyo dawladaha caalamka hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Saudi-ga ayaa ku soo beegmay xilal la filayo in madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka waa Joe Biden oo xafiiska la wareegay bartamaha bisha soo socota waxaana uu hore u ballan qaaday inuu dib eegis ku sameyn doono heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka sanadkii 2018 oo ka baxay madaxweynaha Trump isagoo ku tilmaamay heshiiska xakamaynta hubka nukliyeerka mid Iran awood badan siinaya Saudi-ga waa saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka ku leeyahay bariga dhexe ayaa hore u soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha Trump oo dalkiisa kaga saaray heshiiskii hore loola galay dawladda Iran ee lagu xakameeyay hubka nukliyeerka ee dawladdaasi ay sameysanayso balse waxaa hadda muuqatay in Saudi-gu ka walwalsan yahay in heshiiskaasi hore uu dib ugu laabto madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka oo isagu waqtigii heshiiskaasi lala galay Iran oo ahay sanadkii 2015kii ahaa madaxweyne ku xigeenkii dalka Mareykanka madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Joe Biden iyo madaxweyne hore dalka Mareykanka Barack Obama oo iyagu sanadkii 2015kii hoggaaminayay dalka Mareykanka kana socday xisbiga dimuqraadiga ee hadda gacanta ku qabtay tirada dalkaasi ayaa iyagu ku qanacsanaa waqtigaasi heshiiskii xakamaynta hubka nukliyeerka ee lixda dowladood ee adduunka ugu wada badan ay la galeen dalka Iran heshiiskaas oo Joe Biden iyo madaxweynihi waqtigaas ee Barack Obama ay u arkayeen mid lagu soo gabagabayn karo khilaafka cadowtinimada ku dhisan ee u dhexeeya dowladda Iran iyo Mareykanka hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom